dowlad goboleedka galmudug agaasimayaasha caasimadda haweenkeena qiimaha badan ee caawa quruxdu ay ka muuqato dhammaan waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat salaam bacdigeed caawa sharaf ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabad qiimaheedu sarreeyo oo aan ku dhisanayno kuna taageerayno dekadii hobyo oo runaantii ah lifelineka ama meesha ugu habboon ee aan ku dhisan karno dalkeenna runaantii caawa sharaf ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee aan ku taageerayno dhismaha dekadda hobyo oo runaantii ah isha keliya ee dakhliga ee galmudug uu ka soo geli karo runaantii wax badan baad maqasheen dekadda hobyaa la dhisayaa shirkad hebel baa dhisaysa iyo wadan hebel baa dhisaya maanta waa ka duwan tahay qaabkii hore aan u wajihi jirnay maadaama in badan oo ka mid ah nidaamyadii hore ay shaqeyn waayeen waxaan hadda go'aansanay inaan ku dhisno qaab la yidhaahdo triple B waa public private partnership macnaheeduna yahay in dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay shirko ku noqdaan dekadaas oo ay wada dhistaan galmudug waxay leedahay ganacsato qiimo badan oo guud ahaan soomaaliya laga yaqaan xaqiiqdii iyo shirkado waaweyn dowladda galmudug iyo shirkadahaas ayaa iska kaashan doona dhismaha dekadda hobyo ilaahayna waa nagu guuleyn doonaa insha allah isku tashigaan samaynay waddan horumarkiisu waa midnimo waddanku midnimo hadduu helo waa horumarayaa runaantii maalintii galmudug naloo dhiibay aniga iyo madaxweynahayga axmed qoorqoor guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale waxaan muujinay midnimo waxaan muujinay isla shaqeyn waxaan muujinay inaan har yaabeen u shaqeyno sidii galmudug aan waddadii cadayd cagta ugu saari lahayn isku xirnaantaas iyo isku wada shaqeyntaas ayaa waxay noo sahashay in maanta galmudug ay ka bedelan tahay galmudugtii aan qabannay runaantii wax badanna ay muuqdaan maanta waxa ugu yar ee muuqda waa inaan dekadii hobyo aan daa furanay muddo kooban oo bilal ugu qiyaasay dhammaadka sanadkana aanu bilaabi doonno dhismaheeda ilaahay haddii u yiraahdo caawa waxaan shacabka galmudug halkan uga hambalyeynayaa in ganacsatada ka soo jeeda waqooyiga gobolka galguduud ay ku yabooheen inay $20 million oo dollar uga qayb qaadanayaan waxaan intaa ku darayaa banooniga hadda wuxuu jiraa dhanka ceelbuur iyo ceelleer ilaahay haddii yiraahda intaasi markaan uga soo gudbo dekadda hobyo iyo dhismaheeda qiimaha ay leedahay dekadda hobyo iyo qaabka mataqaana u wajahayno waxaan ku qiyaasayaa qaabka uu madaxweyne qoorqoor u tilmaamay oo ahayd in dekadani ay u adeegi doonto guud ahaan galmudug iyo gobolka oo dhan qiimaha ay dekadan leedahay waxaa ka mid a dekadan marka ay furanto in dalka etoobiya oo $800 million lagu qiyaaso ay isticmaali doonaan dekadan sidoo kale waxaa isticmaali doona galmudug oo dhan hirshabeelle iyo qaybo ka mid a jubbaland iyo koonfur galbeed markaan leeyahay jubbaland iyo koonfur galbeed markaan leeyahay kiishka bariiska ee kasoo dega dekadda boosaaso wuxuu tagaa degmada balad xaawo iyo degmada xudur oo labadooduba ka tirsan jubbaland iyo koonfur galbeed isagoo sii mara baladweyne halkaana bakoolka gala kun kilomitir baan uga dhownahay inaan mataqaanaa gaarsiino kiishka hobyo kasoo dega inuu balad xaawo tago degmada xudurna tago sidaa daraaddeed waxaan u adeegi karnaa afar maamul goboleed baan u adeegi karnaa dekadani waxay u adeegi kartaa afar maamul goboleed oo soomaaliya ka tirsan iyo weliba dalka etoobiya muhiimadda ay leedahay dekadda hobyo wataas shacabka galmudug waxaa laga rabaa degmooyinka
iyo gobolladaba inay isku tashtaan laga qayb qaato, ninka gaari keeni kara, ninka xoolihiisa keeni kara, kambaniga sheer ku darsan kara ee dekedda Galmudug inaanu u dhaqaaqno dhismaha Galmudug, dekedda Galmudug ee Hobyo. Waxaan u mahadcelinayaa ugu dambeyn maamulka caasimadda oo run ahaantii muujiyey karti iyo hufnaan, muujiyey dhismaha maanta quruxda badan ee haweenkan sharafta badan ee degmooyinka ka socda, iyo agaasimayaasha dhallinyarada ah. Run ahaantii waa idinku ammaanayaa dadaalkiina iyo sida aad usoo qabanqaabiseen munaasabadan. Waqti dheer ayaan meeshan joognay, waa noo soo xirayaa kulankeenna. Waxaan noo ballanaa inaan Galmudug ka shaqeyno horumarkeeda iyo wadajirkeeda. Waa mahadsantiin.